iyadoo dhowaan doorashooyin isku sidkan ay ka dhaceen dalka ayaa bulshada Boromo waxay si weyn u hadalayeen doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo xildhibaanadii la doortay ciddii maamulka noqon lahayd degmada Boromo iyadoo xildhibaanada kala duwan ee ku soo baxay liiskii murashaxiinta golaha deegaanka degmada Boromo mid kasta uu goonidiisa u sheegayo inuu yahay musharrax u taagan maayirka degmada Boromo waxaana daba maanta bulshada Boromo wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo cidda ugu habboon in ay maayirka noqoto degmada Boromo doorashooyinkaas runtii waxay u dhaceen si xor iyo xalaala wax shubad iyo waxaas kuma jirin kulley Soomaaliland waxa ay doorashooyinkaasi turjumayaan in dalalka caalamku ay ku daydaan dimuqraadiyad ay hanan qaato waxaa la doortay xildhibaano cusub yaad is leedahay xildhibaan aad leedahay hebel uu ku habooyay in maayirka loo noqdo kulley xildhibaanadan la doortay waa xildhibaano wax ka bedeli kara magaalada Boromo runtii aniga fikir ahaan waxaan odhan lahaa maayir loo doonto aqoonyahan Axmed Cali Xadi runtii Axmed Cali Xadi waa aqoonyahan da'yar oo wax ka bedeli kara bilicda magaalada Boromo iyo horumarka magaalada marka waxaan odhan lahaa Boromo bicsan haddii la doonayo xildhibaanka maayirka loo dhiibo aqoonyahan Axmed Cali Xadi horeyn adigoo magacaaga ku bilaabay waxaad nooga warantaa siday doorashadii dhowaan dalka ka dhacday u qabsoontay walaal doorashada si wanaagsan baa u dhacday oo kuyuuga iyo leynka iyo waxbalaayo iyo wax dhibi mays dalka kamay dhicin laakiin waa la isku yar maxay ahayd dawlad kale oo loolaystay waxa la doortay dhowaan xildhibaano cusub xildhibaanada cusub ee Boromo loo doortay yaad is leedahay uu ku habboon yahay inuu maayir ka noqdo wallaahi waxaan odhan lahaa yarka cabdilaahi maxay ahayd xuseen maxay ahayd yaa galayad xildhibaanka yaa ku fiican kulmiye waa maasantahay walaal waxaa jirta xildhibaano badan oo Boromo u soo baxay golaha deegaanka yaad is leedahay xildhibaanadaasi uu ku soo baxayaa inuu maayir ka noqdo Boromo uu hoggaamiyo runtii anigu waxaan ahay dhalinyarta aaminsan in magaalada ka dhici doono maxaa isbedel muuqda insha allah waayo dadka soo baxay baan garanayaa waa dad aqoon leh waa dad garanaya maxaadayay systemka iyo qaabka loo maxaadayay loo maamulayo aniga ahaan fikrayga haddii aan ka dhiibto cidda ku habboon maayirka magaalada Boromo waxaan odhan lahaa maxamuud sheekh aniga oo sameynaya waxyaabo badan wuxuu soo maamulay inta maxayda daabshil buu soo maamulay intaasoo waxyaalaan wuxuu soo dhigay maxayda jaamacadda Cabdiwado ardayda jaamacadda Cabdiwado intaasoo maxayda waxyaalaan waa nin khibrad leh waxa la doortay xildhibaano cusub yaad is leedahay Boromo uu ku soo baxay maayir in looga dhigo runtii meesha xildhibaanada la soo keenay hadda waxaan oran karaa waa kuwa deegaanka wax ka bedeli kara dhammaantood ba aad bay u tayo fiican yihiin runtii rag waxa meesha miisaan culus la ku jira waxaan odhan lahaa anigu PhD haysto oo Dr. Radwan loo yaqaano isagana gruubka ku dhex jira waxaan leeyahay war ragga lagu ciseeyo ragga aqoonta leh meesha loo dhiibo iminka qabyaalad way naga sal guurtay waxaa Boromo soo baxay xildhibaano badan oo liiskii commissionka ka soo baxay yaad is leedahay uu ku soo baxaya maayirka degmada Boromo uu hoggaamin karaa marka rag badan oo soo baxay oo waxa jira aqoon u leh siyaasadda iyo rag badan oo aqoon u leh siyaasadda marka kuwa ku cusub adiga jeer siyaasadda waxaan lahaa inay u daayaan kuwa ka waaweyn caadiyanna magaalada Boromo waxa ku habboonaan lahaa maanta in aniga fikir ahaantayda kolleyda kala fikir bay qabaan ninka la yidhaahdo Maxamed Baradhe oo ah xildhibaanada ninka ugu khibradda badan leh 12 sano ka soo shaqeynaya arrimaha siyaasadda aqoontiisuna ku filan tahay marka in 12 kala u codayaa ninka haddii rabaan Boromo qurux halka ka dhacay doorashooyin isku sidkana bal ugu horeyn doorashooyinka iyo sida u dhaceen nooga bismillaahir raxmaan raxiim marka hore aad bay idiin salaamayaa oo cays saxaafadda baxda saxaafadda aad bay idinku mahadcelinayaa sida fiican aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka ra'yiga dadka doorashadiina waxaan isleeyahay si fiican bay u dhacday hadda shacabkii way soo dhaaftay maanta meel bay taagantahay haddii ilaahay idhaahdo dee taas aynu ka wada hadalnay inuu baahannahay waxaa jira xildhibaano badan oo liiskii commissionka ku soo baxay Boromo yaad is leedahay maayir Boromo u qalmo uu noqon karaa horta waxaan hal fariin aan dirayaa shacabka fariin baan u dirayaa golaha deegaankana fariin baan u dirayaa mar waa mar ay shacabka taagnayd oo ummaddu ay soo codaysay oo ay soo dooratay walow ay qabiil qabaayil iyo waxaa lagu soo keenay oo qof walba deerirkiisii soo saaray waxaan is leeyahay anigu barnaamijka fiir ka duwan baan aaminsanahay maanta kuwii deegaanka hadda farihii oogi ku jirtaa iyagaana maanta masiirkii ummadda gacanta ku haya waxaan is leeyahay ha laga baxo niyo reereer iyo waxa intoo laga baxo qofka isleeyihiin maanta dalkan waxbuu qaban karaa oo ummaddan waxbu isbeddel buu samayn karaa oo dadkii ummaddii wax weyn hiil iyo hoog u soo taagnaa maanta wax u qabanaya ha loo dooraan isleeyahay waxaan is leeyahay doorashada Soomaaliland waxaan la wax faa'iido leedahay ma jiro sababtoo ah kii la doortay ku dadka dhibuun buu noqonayaa maaha ku dalka wax u qabanaya ma jiro
warama waxaan hadaan imadoon sasaadaasha saaro horta nin weyn oo way araga wax dhaamay adduunyada ma jiro ninka ugu weyn khaymka la doortay ninkaa haddii maayar laga dhigo inuunbay boorama wax la arkor yeelan haddaysan gurigiisaba yaayay noqoto wax alla wax ka faa'iidin ma jiro waa ninka ismaa guleed maxamed diriye la yidhaah maxamed diriye wey doorashadu si wanaagsan bay u dhacday waxaan la leeyahay hebel baa laga shubtiyo xumar baa la cararay waa caqabad wax ka jiraa ma jiraan anu yaroo gaamo ma ka hadlayaa yaa geela ninkii soo lisi jiray waxa uu inaga rida mooyaane waxba inoo kordhin maayo waxa uu inaga rida mooyaane raawdalo waxa uu inoo kordhinaya ma jiro nimaanan ha jahaaneedkeegaba garanayn kaasaan u dhiibanaynaa waanan ku dul eeganaynaa nin soo raamsaday waxa inoo soo silaa ma jiraan nooligu inaga bixinaya iyo siyaasadani wax ka soo fahmay aqalkiisu dhisayaa kuweenana seesku ku simaya kaa kama qayb geli karno waar kuwa u dooni baa noqdaan anu sabaroon ma kala jeclaysanayo kuwaan inda baraqsan baan u dhiibanaynaa anaga waddada naga burbursan tahay hadda waxaanu rajaynaynaa un mid fiican ina doortaano weliba yar digtoora ku jirayo si la sheegayay aqoonyahan ahaa waana wada arkayo dee kolley waa ninkaasi la doortaano la anigu ninkaa la doorto run ahaantii doorashada somalilan ka dhacday waxay ahayd mid mudan ku dayasho dimuqraadiya aada iyo aada u hufan waxaan ugu baaqi lahaa soomaalida kale iyo geeska afrikaba inay ku daydaan waana doorasho soo jiidatay indhaha caalamka waxaa jirta xildhibaano cusub baa la doortay dhowaan yaad is leedahay xildhibaanadii cusbaa ee degmada boorama loo doortay uu ku habboon yahay boorama oo bilicdeeda iyo wax ka qabadkeegu u fiican yahay wallaahi kolley xildhibaanada boorama ka soo baxay ilaa heer wakiil iyo heer degmaba waxay ahaayeen xildhibaano aqoonyahaniina oo wada b h d u badan waxaan filayaa gebi ahaanta anaga kala saarin inay noqon doonaan kuwa degmada iyo dhammaan deegaanka soomaalida baanfaca waxaa la doortay xildhibaano cusub baa la doortay degmada yaad is leedahay xildhibaanadaasi uu ku habboon yahay boorama inuu maayar ka noqdo horta wallaahi horta way badan yihiin dadka maayarada ka soo baxaya doonaya inay maayar noqdaan laakiin ana shaksiyadeyda iyo markaan eego maskaxdeeda markaan baadho aada u baadho inuu xasan caateeye ayaan u rajeynaya insha allah inuu ka soo baxo maayarka magaalada maayirka boorama waxa u qalma golayaal cusub baa horta yimid iyo dad aqoonyaana oo fishinkoogii aragtidooda iyo managementigoogu fiican yahay laakiin haddana khibrad ahaan isdheer waxay aniga ila tahay anigoo aqoonyaan farxaana ninka la yidhaha maxamed diiriye cabdi oo ah ka soo shaqeeyey wasaaradda dibudejinta somalilan xilligii daayr riyaala ilaa xilligii siiraanyo uguna daweyn ayaan odhan lahaa oo khibrad dheer in maayirka laga dhigo maxamed diiriye horta niyo maayir abdi u sugani anu waxaan ahaa nin rasaashalaha oodi xoogsada dee laamiyada aada wada dee la wada arkayo maalin walba walaada keliyaasaan ugu xanuuna oo de waxaan iibsanaa boqolaal biyaa horta de maayarkan de iminka xaya dee saleebaan horta dewaan ducaysano ilaahay sidaa anagee kaxeeyo iminkan waxaan doonaa de maayar dhallinyara oo dee dhallinyartana fahmayo wadooyinkaa jajamina dee noo qabta waxaa doorasho aada u qurux badan kolley dee qaranimada soomaalilana aada way dhaqaaqday waxaan leeyahay waxa wejahan beautiful history kolley waddamadeena bariga africa waan aragnaa way ka dhacdaan elections way ka dhacaan doorashooyin waa ka dhacaan laakiin badanka waxaa ka soo baxa maxaa keyas iyo qalaasa ayaa ka dhaca waxaan odhan karaa doorashadii ugu qurux badneyd bay ahayd waxay waddamada jaarku ishay ku hayeen waxaan odhan karaa waxa wejahan waa beautiful history taariikhda ayay gashay markaasi waa saas waxaa boorama loo doortay xildhibaano cusub oo badan yaad is leedahay boorama uu ka soo baxaya oo bilicdeedu wax ka qabanaya maayar ha laga dhigo maanta wallaahi horta waa sanadkan waa sanadkii maxay ugu horreysay maayaradu ay da'yar yihiin waa youthful waa dhallinyaro maxaan odhan karaa maayaradu maayarka waxaan odhan karaa kusoo baxaya sanadkan maayar maxay ahayd cateeye maayar cateeye waxa weejaan nin wiil dhallinyaraa bulshada waxaa dhowaan dalka ka dhacay doorasho bal ugu horreyn doorashada iyo sida u dhacday nooga waran bismillaahi raxmaani raxiim horta waxa weeyaan hadday mar haddii doorasho iyo dee tartan iyo hadduu yimaado kolley waxa weeyaan cidna way ku guulaysataa cidna way ku guul daraysataa un waa dhaqanka dee kolleyba doorasha leedahay annagu wax marona kama lihiin doorashadii dhacday oo tulla sugaya ma baahaydan inagu ku soo baxaa un inagu ku dhacaa un waxa weeyaan taasi way dhacday dadka intooda badanna way ku qanceen
ده كلي وحيالي ملا كلا دعينا واحد ده مهم أهواي مكلا دوتي أيو ما وحوي أنا كل وحي صوب حوان هبليانا بدي يابا وا وبعدين وين مركا إن بس أنا كوه هندوني نا كلي حتى هدي أنا شعب كرير بور من هاي نكا بدن كان وحكا قبان كرا وهم بانو باهن هاي كو دونا با هذا أنا كوم هاي هاي دهنا إدنا علامات مسارينو لكن سي دارين كنا وجيرا وحنا لنا هاي مانتا هل كنا وريكتا هلاك دغو هل كنا وريكتا هلاك دغو waxa jira xildhibaano badan oo boorama ku soo baxay liiska golka commissionka yaad is leedahay maayirka boorama uu qalmo uu noqon karaa niyo wax weeye een marka sadaad u eegto een liban cali bilag ninkaasaan sidii kara inuu wax ka qaban karo magaalada oo dabiicadeeda kullay bulshadu maayirka ma xidna waxa ku xiran tahay iyagu inay wax isku qabtaan waxa leenahay dadkuna kula dadaal ninkaana gacan hasiyaan baan leenahay raxmaan raxiim horta doorashooyinka aad iyo aad baan u hambalyeynaya si fiican oo nabadgelyo ku dhacdo een maxay ku jirto ayana u dhaceen waan hambalyeynaynaa een doorashadu runtii waxay ahayd doorasho isku sidkan oo doorashooyinka hore ka duwan xildhibaanada ayay isa saarnaa doorashadina runtii ilaahay intii ugu qoreyba ku soo baxday intii heshana waan hambalyeynaynaa inta kalena waan hambalyeynaynaa dhamaana way wada guuleysteen guushuna runtii ma aha inaad maxay ahayde adigu marka sax xildhibaan ku soo baxdo laakiin xildhibaan saaxiibka adigu ku soo baxay in adiguna marka maxtaqaanaayo aad hambalyeyso ay weeyaan adiguna beri baad heli iyaguna maanta helayaan markaas doorashada aad iyo aad buu fiicnayd doorasho nabadgelyo ku soo baxdayna way ahayd marka aad iyo aad baan runtii oo aan maxayda ugu faraxsanahay doorashadaas waxaa la doortay xildhibaano cusub xildhibaanada cusub ee la doortay yaad is leedahay maayirka boorama uu qalmaa uu ku soo baxay maayir ha laga dhigan runtii magaaladu baahi weyn bay u qabtaa maayir u damqanaya shacabka iyo magaalada bilicdeeda runtii bilicda magaalada waynu u jeednaa kolay nimankii hore waxbay qabteen oo loodhan maayo wax qabad la'aan bay meesha kaga tegayeen laakiin baahi weyn baa taalla oo runtii la rabo in waxyaalo badan magaalada laga bedelo.